سنة كان وحيابها إيه قبس سمي وحا كمد أه إن آن متخانا نولشي دي آن جعلاذي ديب آن أجعلاذي أو آن متخانا أنيقه آن إسكرتي الله سنة كان هذا سيدة مانا لوضكن إيو لواتن إيو لبضا وحيواس وحا كمد أه سيدة متخانا عيال ويرادو كلي إيو إزباروين كحافظها يا وحيواس وكلا وينه وينه كمد حتى معنا أنا حافظي وسي صعود ومركان لامي أن كسي قد بحافظة أن سيقلي لو تذكروا هذا مركان سيدا فأن إلى يا حافظ أن أرد كنت معنا أنا إجار إساقي توري وير عرسنا سنة كهذا ده معنا وهرد أيوة سنة أنا هذا أن سوجي وبعام وحد دعينا ورب مكاي هل مرة نسوق كاي قرح الزوب وهاي كي هذا ما كلابت ما أنت نسوق كاي مركو يقول إذا فجع إلى نقطة لكن مركان دبوا فيري أصعب إلى سحسن بقى سوابته آه أنا هو سوجدنا لك سوجيتان كان وح فائدة إلا إذا إنه حمو سعر بر وضدي يحر حرن بباتو دتك يلا رمينا يو بروبلم خلاصو وعهاليس أوجر من ديكر نوقع نين كسمك كون نجز نسيب بدنيا واي وحيا واد حصوص هدين أرى أريد ولا رايس تاكر سنة ولا سجيني يا شاطمني واي حد حد حصوص أو ولا رايس ولا يرى أنا كن قبلاو والله كيابة أنت إلى انتهى بد سليب أسوي سنقفك وحريف الله وحريرا وده هي من الرايش إن بدنا إيش هذا لاني لكن وليرنا إيش خلافني شنكران محمد يوسف ومن عيجا طيب شنكران حكم التهاي لما يرى الكل خلنا نشوف إنسان كان سيد معنا جه إلا باتن طبيعي إلا باتن سليب وكوه والله سنة فرحة بدن بش إبرواخي أنت بو حواي وصو مريني هاد مركو حواي ما شاء الله وحيابها محمد والله وحان ku xasuustaa waxyaabo farxad badan ay soo mareen sida gabadheedu oo yar curadeeda juus ama ay ku kartay ma sha Allah halas ay u farxad badnayd maxaa muruga ah ilaan maali walba farxad ma jirto waxyaabaha kale ee Allah ilaaha leedahay sanadkan soo soo ugu reebo muruga walaahi maal maal ma kamiday anoo banaanka fadhiyo waxaan arkay ciyaal weer oo soo daba ordayaan oo dhagax inay soo tuureen meel gadaasheeda ay ku dhacday aan ka cabsaday aan guriga ku qararay taas ay ugu murugada badneed oo ugu naxdinta badneed aad ugu naxay hadda sanad ku soo baad laabanaya 23 mid iyo laba maxaa ku qorsheysan walaahi waxa ii qorsheysan إن شاء الله بش بش إبرواق وبيحي إلهي نعيس إيجي ما هذا فرحة ما إيتها إن شاء الله ما شاء الله أكله هاي بقول أنا أكمل هذا اللي يرد قول كبنادر إن شاء الله سنة كان لون لواتن ك لون دلواتن لون سو دام سامرين وحبذا أي قرش سنة وحن وأي قبس مين وحن أي مو قبس مين إن شاء الله وحرجينا سنة كان توسع إن أي قبسون دون وحارو حكمي دا وحيا بقى قرش سنة والله سنة كان حورة وي هذه حتى هو محل لا إيش هذه أنا جورس ممكن وعي قرشي وعي سوي لكن إن شاء الله سنة كان جورة إن جالا أنا جورس أروح سنة كسوس أدو إلى هاد أنت راد إذا هذا الجل سنة كان سعبها كوبان كهري لباتن سدح يلا باتن سوس أدو محكو قرشي سن ميد لو إن شاء الله سنة كان سوس أدو واحد بدن أي قرشي سن جور دينا غطوا واحد كلو برش كلا دينا غطوا واحد بدن أي قرشي سن أدو إلى إن شاء الله ilaa aniga gaasay ina dhalinyaradu kamid ah gobolka banaadir dhalinyarada adiga kula mid ah mustaqbalka leh insha Allah inta fariinta u diraysid maadaama sanad cusub sanad u tagaysanna oo maalay insha Allah dhalinyarada aniga mid ah waxa u rajaynaynaa nasan ina qeyr iyo waxa la ii sheegay oo rabada ilaahay ku soo gaarsiyo waxa u rajaynaynaa ayagana waxay ayu ku haminay inay helaan insha Allah waan maansantahay waan ku dhowahay magacaygu waa Cumar Ismaan Axmed Cumar Laki waan ku dhawaa barnaamijka waa tahay Cumar dhalinyarada kamid tahay sidee buu ku ahaa sanadkan sii dhamaanaya 2022 waxyaabaha aan qorsheysatay sanadkan waxyaabaha aan qorsheystay waxay ahaayeen waxyaabaha aniga aan nafsadeeda oo qosaya oo aan aniga aad aan ugu rajaynaa ama aan jeclaa waxa kamid ahaa waxyaabaha aan qabsaday inaan aniga aan nolosheyda xogaa wax aan ka bedelay jibigi hore aan ugu jiray ayaan wax yar ka aan ka tataabtay wax yar ka bedelay waa hor waxaan ahaan in iska shaqeysto oo briefdi waxyaabahaas dhidhigto oo aan badanaa aan macadiyada iyo meelahaas aan haadirin in badan waxaan aad u jeclaaday hadda in aan waxbarashada aan dib ugu laabto hadda sanadkan hadduu ila yiraahdo oo aan dhameyn doono dugsiga sare oo aan rajaynayo inaan sanadka xigana jaamacad aan bilaabi doono sanadkan waxyaabaha ii qabsamay waxaa kamid ah
إن أن متخانا نلشيدي أن جعلاتي دب أن أجعلاتي أو أن متخانا أنيج أن إسكرتي إن واحد بارن كرو واحد خبسن كرو ما أمين سنين إن أنيج هذا دب واحد بارن كرو وحاس لها إن مر بهدي هذا ديك الساعة هذا أتكسو ويناتي واحد كجرتاس اسم لهن كلي إن هذا الحمد لله وحول بوئي هجاجين إن بدن هذا نلشيدي نوقف فرح سنة هاي ير أو وحان إسكها بجادل إسك بجادل كشقيستو ما شاء الله وأنا كفر حسنة إن سعادتك وأنا كهرج سنة طلبة عشان سيدك يلوها محقو قرش سنة وحقي قرش سنة ما شاء الله إن وحقي قرش سنة أنا كا وحقي قرش سنة إن بدن وحنجعلها إن نلشي ذا سدة هذا أي تحسي كسي سريسة أي نقطة وحنجعلها إن نتخانا النقطة إن يرسوش ياله وعانا مجال هذا بالشدة إن بدن تذكر إن أي قانون waxaan jeclahay in aan qana meel walba aniga aan ka soo muuqdo aan qof walba oo mudqana dareenkiisa iyo laptisa aan dego waxaan jeclahay in aan mudqana nolosheeda saan iska sii bedesho oo aan noqdo yar millionaire oo hantiila oo lacag heesto oo gaarigiisa ku socdo guri leh waxaan jeclahay in badan adiga nolosheeda inay wax badan ka bedelo rajaynaysaa inaad guursato I hope laakin aan hadda mudqana hamigeyga ugu sareeyo ama ugu weyn ma ahan guur guurka maraba inaan soo hormarsado waxaan rabaa dib inaan ka guursado duulay raad bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa ibraahim yusuf xuseen intaad aad u faraxsan inaad maanta halkan aan kula kulmo howlwadeenada CBA maasintii soo dhawaada waata sidee ku ahaa sanadka 2022 sanadka 2022 runtii wuxuu ahaa yaani sanad soo aan soo arkay marxaladooyin kala duwan haddii murugo ahaa lahayd iyo haddii farxad ahaa lahayd farxadaha waxa ka mid ah in sanadkan aan soo gabagabeeyay jaamacadda heerkeedu koobaad waxbarashada heerkeedu koobaad aan dhahay waxa murugada waxa ka mid ah in sanadkan aan ku waayay qarxeedii ka dhacay magaalada Muqdisho asaab aad u farabadan aan maartay aqtiid qiimo iyo maartay qayb ka lahaa Ilaahay uu naxariisto sanadka 2022 qorshooyin badan oo aan lahaa إن هذا هو إيجي فلين وكان هذا دم هذا إيجي فلين إن ولي ما فلين إن شاء الله وحرجنا قصص هذا وصب إلى إلى قرب له سنة كان لبعضهم سد حلا بعضهم إيش على هكذا هاي ديانا محاكو قرش سنة كان لبعضهم سد حلا بعضهم حيو قرش سن قرشوين كي هوري إيجي بهير قلين عمر كي هوري إيجي سنة سنة كان لبعضهم كوي لبعضهم لبعضهم لبي لبعضهم قرشوين قرشوين كي أنصوص مستي وهذا سنة كان هذا لبعضهم لبي لبعضهم دمانا aan yihirgelin inay dib ugu hargalan hadda ama aragtay aan rajaynayaa duulay raado qorshooyinkaas waxa kamid oo kale wax barashada hadda ii dhamaato kale ina waxaan rabaa inaan si dhameystiro oo macnaha heerka ilaa heerka labadaan si sameeyo duulay raado ana magacaygu yahay Muuse Cabdi Xasan oo ku ogahay oo ku dhowahay CBA TV waatay waxaad kamid tahay dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir sidee buu ku ahaa sanadkan si dhamaanaya 2022 wallahi sanadkan sanad farxad badan qiimo leh igu qaliya ayu ahay waxyaabaha aan ka guun gaaray waxa kamida oo aan xaqiijiyay ahdaafteeda jaamacadda ina heerki gabagaba u sii marayo oo mustawaha ama semesterka toddobaad aan marayo oo intaas aan soo jamhaadiyahay sanadkan hadda u dambeeyay aan intaas qabtay oo semesterka lixaad iyo toddobaad isku wada oo hadda sii dhamaahoyo waxyaabaha kale oo aan ka gun gaaro trip badan la soo koobi karo waa kaasa waxyaabihii murugada lahaa ee sanadkan soo maray wallahi murugada hadii la dhawaayo trip badan soo maray sida qaraaxyadii magaalka ka dhacay sida qaraaxii soo baxay u dambeeyay waxyaabo badan kala kulanay dadku way ogtahay meelaha isbitaalada waa la wada togo dadku waa la booqday waa la isu gargaaray dadku u gargaaraya kamid ahay waxyaabo badan qabtay waa kaasa xusuusta uu kugu reebay mid ilaa meel la wadaay wallahi xusuusta tira badan oo markii dad aan aqaan ma jiraan laakiin xusuusta tira badan oo cabsi leh sida isbitaalada markii la tagay waxyaabo badan ugu reebay marka sanadkan hadda saacadaha kooban ka haray 2023 wallahi sanadkan waxa ay qorsheysan soo socdo in jaamacadii aan dhameeyo ahdaaf kale oo sidii ina luqadaha iska dhiso qaar waxyaabo badan ay qorsheysan insha Allah kiis kan kala soo socdo markoo dhamaadaan inaan kan ku gaara jacalaa insha Allah hadana filay u gaarsii qorsho waxa kula kaftamay guur mu ku jiraa wallahi guur ma jiro insha Allah sawtu maxaa
ان العقل قوقا الله هذا العقل ما امرك له هذا او حلقه بكره وكاسا نيجي عاد عبد الله زكريا عبد محمد يلا يا سرد كان وحصان مر محيط وحن بيو يوح في عم باصو أركي وحيا لبدن وعكم مدي محيط وح في عنا داو كبلا وعكم مدي هنا سولك أسود مي الحمد لله أقدر محيط أقدر جامعة دكتور محيط جامعة بنادر دكتور متكلم حيات حيالك لو وإيش كيف بدي مرسوك وكوكر وإيش جتا وحكم مدى محيات سيد أول كورا إنا هدرك سوق بي عم حيات أرض الجامعة المقضي عم حيات نولي شيء بدل بهم بدرينتي عم حيات مولاش مر بمحيات ما أنت كسيدن بس واحد كاب بدلاي سيمبري ما إيش هذا مجوغيش سنة كان بسوب ساعدها من كهري لبعتين سيدة حين لبعتين مجرى الشيار عادة سيدة الله لبعتين سيدة حين لبعتين قرشوين أو ساسي مجرى لكن مالذي جيدونا قرشوين إنا صبعان ومحيط ووحيا لبعتين اسكي ووحي نلوشا نلوشي كبدل دون وارجينا إنا صبعان والله سنة كان ما شاء الله وحبطن ما ركتا اسبدلي dadka maragtay bulshada waa dad aad u shaqo badan wax badan soo saareen wax badan ay qabteen xagga iskuulaadka xagga jaamacadaha xagga dukaameysiga ma sha Allah waa sanadka walaa sanadka cusub normal ugu yahay sanadka hadda soo dhaafay xaq u qabsan waxyaabaha aad qabsheen xagga ay ma sha Allah wax badan sanad busuba bilaabanayo oo saacado kooban ka haray 2023ka shakhsiyan waxa ku qorsheysay waxaan rajaynayaa sidaas si ka sii fiican insha Allah ta'ala inaan maragtay waxa la yiraahdo farasta ma aha loo jeedo taasi dheer waxaan rajaynayaa in marti bulshada ay wax badan si qabto insha Allah ta'ala iyo wax badan aan insha Allah ta'ala rajaynayaa inaan qabanno والله ما شاء الله ورتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدب إنسود وينا سي بي إل مركا وحوى مقعيق وحلير هذا عبد المختار الشيق حكم قاعد دائرة إنجينير فنح مركا ما شاء الله أبدو حكمي تاي داني رضا مكوشو سنة دا سيدة مانا يه لبقم لبي لبعتنك سيدة بكوها والله سنة كان هذا سيدة مانا لبقم إيو لبعتن إيو لبضا رنتي أنا أدبو adbu mutxana aswer wanaagsana ma sha Allah tabaarakallah kulli wax way wax cilad ma jirin iyo wax dhibaatoon la kulmay inta sanadku uu socday aan ka ahayn bilahi hadda ugu dambeeyay waxyaabaha kulli daa iska fahmaysan ana magaalada muqdisho wada deganahay xaafadaha qaar kood waxyaabaha ka dhacay waxaan ka ahayn inta kale wallahi aad iyo aad waxyaabaha waxa kamid ah sida mutxana ciyaal weerado kale iyo isbaarooyinka xaafadaha يا وحيوه سوكله وين وين كم إذا حتى معنا أنا حافظي ذو أسيس صعده مركان لامي أن كسي قد بحافظة أن سيج لي لو تذكر هذا مركان سيدا فأن إلى يا حافظ أن أرد كنت معنا أنا إجار إساجي توري وير عرسنا فهمت وراو إنه متخانا إجا على تلفون فهمت مركو وحيوه سوكله مركا وحوه إسكجيران لكن صدق الوا إسكعاد معنا أنا صوب الله بنا يسد حيل بعثنا حكو قرشيسان وارجيني سأني كوجر كلا. هذه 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 البرسات فرب لهم باجرو حواي إن شاء الله بإذن الله الكريم وحسقاتك إنك استو إله أولياء لكن سوحيا فرب لهم با بقرشيسان إن أن قبته إن أن أقبته أنا جب معنا حق الفاميلي أهان دو إله إن كدجو مركا وحواي كلي كوردع مجرى لكن إله جسمان عقا والله أرتو ولالك معان وما صنتاي وأنا كده هاي مجعين وحالدا ولا الزكي بوي إن والله سنة كادر لما أنا إن أرتو سنة في عام ولاها دنكيجة لكن أنت صعود سنة بالبروج لها أظن حرام إن شاء الله سنة كان صوص على لكم لا تنسى ده أول أنت اللي قارين سواشس حا سنة كان لبي إلا بعد مكوح سوسة مكوح خصوصا آخر شيء سنة بيحية والله وحيال بدنا قرشستي إن أو وحيال برنا قرشستي سنة كان هذا
sanadka hadda waxay u maxay qorsheeyay waxyaalo badan adiga dhankasto xoo nolosha ay qorsheeyay een wax kasta qof kasta uu ku fikiraa somo uu socon kara marka sanadkan sanad aan socon karo ilaagtahay sanad aan ku fikiraa lama eko marka maxaa rajaynaya sanadka xusub inaan een mustaqbal aad u reenaa inaa guursado ama ku qorsheysan inaa guursado ay qorsheysan ina gursido wax kasta baad waxa way haandi waxyaalo badan ay qorsheysan magacaygu waa Nuur Axmed Faarax ee sad waxa way new year mase sanadkii tagay wallahi sanadkii hore tagay sanad oo aad u faraxsanahay waa sanadkii jaamacadii ku soo biiray sanad wax barashada kor u soo kobcada waa xitaa hadaan dhankaas education ka eego sanad oo maasha Allah ay ahaan marka ee waxaan ku faraxsanahay waxyaabaha aan ku xasuusto oo murugada ah waxa ka mid ah wallahi sanadkii hadda tagay dhibaatooyin badan ahaan aan xasuustaa oo ka dhacay in kale in Banaadir ama in Muqdisho kala qiimeeyo sida ay dhibaatooyin ka dhacay meelaha qaar qaraxyada saameynta ugu yeeshay dhalinyaro ahaan taa saameyn ugu yeeshay soo part of family walaga yaab inay ku dhinteen laga yaab inay wax yeelay ismeen san cusub ah bilaabanaya oo saacado kooban ka harsan hadduu Ilaahay na gaarsiiyo ee 2023 ma jiraan qorsheyaal uu degsan oo aan rajaynayso in ay ku heli karaan haa way jiraan fasti waxa kamida in aan kaamirada ku soo biiray oo haddana aan rajaynayo in aan horumar sameeyo photographiga haas ka sameeyo horumar ka sameeyo si xirfadahaygu u sii kala horumariyo akamida hadda fariinta ugu jeenisa dhalinyarada kulamidka ah ee qaarkood bannaanada iska jooga qorsheyaasha aan ku darsan nolosha hadaan waqtiga u sii socdo saxiixa wallahi ani ahaan dhalinyarada waxaan dhihi lahaa kuwa dabada jooga kuwa magaalka jooga kuwa nala jooga intaba waxaan dhihi lahaa war qof kasto fikradda ahaatee xitaa walow kaana wax yar ahaatee ha sameysto oo yaani oo horumar ku gaari karo amar ugu gaari karo sababtoo ah hadaa inta ka tagtid oo anada counter tagtid laga yaabo in problem ku dhaco waxyaabo ku dhacaan ee soo wadankaadi maaha sababtoo ah maanta in Soomaaliya maanta magaalka aanu joogo meel aan tiga iska nasana ka amali dhahay passport ma leeydinaay soo marka waqti fiican waa haysanaa dhalinyaro hadaan nahay oo ku soo kori karno waxbarashadeena aato ee fikradeena aato sanadka hadda dhamaanayo waa hurdaayo sanad aan hadda aan soo jeedo baa wixii dhacayna warban kaay hal mar aan soo kacay qarxi zoobo ahay tii hadda hadana waa ku laabtay maanta aan soo kacay ee waan dhawaahay CBA markii hore ismagacay waa Maxamed Umar Sheekh Xasan oo ku maasantiin ee soo dhoweynta ay sameeyeen waan idinka mahadcelinayaa waan tahay Maxamed Umar waxaad ku mid tahay dhalinyarada sanad baasi dhamaanaya ee 2022 maxamed sidee buu u ahaa sanadkan horta waa si loo siinay markii ugu horeeyso in wax laga weydiiyo ma jecleysanaynin sababtoo ah markii hore waxaan ka walwalaayay ama aan ka fikirsanaa ama dhibaatoan u arkay ninkii ugu horeeyay wareysay ay ka qaadaysay u ahaa sanadka maxaa sanadka soo dhaafay sidee buu ku ahaa asagu waxa sanadkan ma hurdaa u dhah markii ugu horeeyay fajac ila noqotay laakiin markan dib u fiiriyay asagaba ila saxsanba sababtoo ah aniga waa soo jeednaa laakiin soo jeeditaankeen wax faa'iido ah leedahay in dhuxumo sicir bar wadadii xirxiran dhibaato dadkii la dhameynayo problem qalalaaso waxa halis ugu jirma in dhikar uu dhaco ninkaas markoo naga nasiib badan yahay sababtu maxay yeelay dhikar iyo waxyaabahaas in dhuxumadii uu arki lahaa uu ka nabad galay marka waxaan islaayay mararka qaar ama hurdoob ay wanaagsan tahay in la iska jiifto yada ugu jirtaa markaa wallahi wax ugu weyn qofka bini'aadamka u ilaalin horta caafimaadkiisa waa waxyaabahan kale waa la iska helaa marka intuu dhiikar iyo indhuxumaad arki lahayd oo aadna caafimaad dar aad ka qaadan lahayd inaad jiifto wax dhaam ma leh fursada loo arki karo in la jiifto adi maxaa ku hiigiray oo sanadkaas maxaa ku xasuusataa labada waxyaabo aan ku xasuusato waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo i qorsheysnaa in aniga aan ka guul gaaro laakiin duruufo jira awgeeda waxaa ka mid ah waxyaabahaas waxaa ka mid ah in aan business cusub aan abuurto inaan nolosha horumar aan ka gaaro siyaasadda inaan ka qayb qaato waxyaaba badan aan ku soo kordhiyo laakiin nasiib xumo intaas dhan waa ii suurtagal weysay arrimo jira awgiisa saas darteeda
ayaa wax yaab aan rajaynayay igu qabsoo muwa sanad cusub wadanka wax rajo ah kamalihi siyaasad ahaan amni ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba anigoo eedeynaya waxyaabo fara badan saas waxaan u leeyahay siyaasadda wadanka ka socda wadanka ama qaabka loo hoggaaminayo ama qaabka wadanka oo ku sii socdo qaab aniga cajib geliyay ama aniga aan ka helay oo maanta isleeyahay horumar uu wadanka sameynaya isdhahaya ma ahan saas darteed waa iskaga rajo beele laakiin waxyaabaha aan ku aaminayo waxaa ka mid ah maadaama bilooyinkii lasoo dhaafay la xariisanayo lowtari soo marka dadkii lowtariga xariisteen ka mid ahay marka waxaan rajaynaa lowtarigaas haddaan calafku leeyahay inuu ii soo baxo oo wadankaba iskaga dhaqaajiyo gabi ahaantiisaba horta markii ugu horreysay aan tijaabiyey waaye inta ka horreysa wadankaa rajo ka lahaa waxaan se leeyahay wadankaaga horumarkiisa iyo wixiis ka qayb qaado rajada unbaa ilaalinaya laakiin wadda rajadii ayaa iga dhimatay saas laadligeeda lowtriga aan iska xaraystay markii ugu horreysay aan xaraystayna waay maasha allah mayna raayus saaxiib eediyadan ku dhaqo magacaa ku bilow magaca waa leeray Cali Xasan Cali mayna raayus tiktoker ahaa magacaynu aaday tiktokan madaxweynaha tiktok bay dhawayn ku qoran madaxweynaha tiktok bay dhawo Cali dhalinyarada muqdisho ku dhaqanaa ka mid tahay ha laakiin maya laakiin waxay raa joogaan 25 bir amal sanadaasi dhamaanaya 22 sidee buu ku ahaa sanadkaas walaal iyo sanadkun haddii aan kin gal xasuus oo sanadkun markii ha bilaawday xasuus oo balan ga jartay laakiin qisada haddii aan ka gala dheeradaas walaal kamid ah meel raayis iyo xariira jarino laakiin hadda inta inta habato la kuyaab haddii aan kin sheekay bal wax yaabo ku noo soo koob aan hadda kin gaabin iyo meel raayis horta sanadka hadda ha bilaawday waayo ariire isjeelayni meel raayis waayo waxyaabaha da xasuus haddii aan era ariir meel raayis aan taakarsan ama isjeeniyo shaatamni waayo haddii hadda xasuus oo meel raayis wal yar aan kin ku bilaaw wal loo kiyaab inta ilan tahabad sidee ba isku weysan qofka xariirkana waayo xariiran oo dhahay meel raayis in badan ay sahadalaani laakiin wal yar la is khilaafni wal is khilaafni adoo wal yahay oo meel raayis isfahan ah waayo meel raayis qofki bini aadinka mustaqbal hadii isku leeyin bo hadii oo meel raayis ya meel raayis jeelis ku fadaa waxyaabo oo qof oo meel raayis inta kan sin hajeelayti in bo xariisin ku dhahay in bo waayo wada kaftamaasan iyo waxyaabo bis wal yar khilaaf yar iyo ka ari iyo isku dhaafi waayo nin magmalayana meel raayis qof walba horta meel raayis non list u si kuran qaado kor u si meel raayis walba sameeyay kor laakiin wali hata meel raayis markii oo qoftaas isjeelayni anu waxyaabo ilada bilbadeena ka aragay wallahi sanadkan ha ka xasuustay ma haddii geedka markii oo ha wax yar bilado ku aragay ha waxyaabaha sanadkan wuxuu sidee aa maxaa kale oo sanadkaas ku hirgalay kamid ah marashadii guur hadeen noqonayd ma jira maya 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 aan waxbarasho jira laakiin wal duubo iyo barnaamij taas iyo ay baawr iyo walday wada ay isku baashalay leh xusuus kale oo gaar ah ma jira xusuus oo gaar ah maya maya xusuus tan lay ee liwin aad aan soo taay sanadkan cusub ee saacadaha kooban ka haray ee 23:20 waxa ku qasay wallahi anti aan nafsadtiida wal ku bedela meel raayis xurmar isgeysi waayo hadda meel raayis qof oo tiktoker ayaa ahaa 185 kun haysada laayeg ni milyan wal haysada waayo anti aan meel raayis xurmar deero meel raayis taalanti allah taalantkay banaanka dhigdo leeyin qorshaysan baad wal barnaamij shaad leeyin qorshaysan ma leh barbarashada oo min qorshaysan anti aan meel raayis tiktok ii xurmar ku deero lay fadaay barbarashan markaas ay intan beed waaw asbuulkiisu fiican saaxiib wad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa